muddooyinkii uu ku sugnaa madaxweynaha Hir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare magaalada Beledweyne wuxuu ka hawlanaa kulamo gaar ah oo la qaadanayo beelaha ka biyidiisan maamulkaasi. Beelahani ka biyidiiday maamulka Hir Shabeelle ayaa badankood dega galbeedkii sidoo kale bariga magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in inta badan ay xeerka u jireen maamulka Hir Shabeelle, taa oo saxaafadda loo soo bandhigay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hir Shabeelle oo safarka mas-uuliyiinta ku welinaya madaxweynaha islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer saxaafadda xiriiro kala duwan ay la sameysay u suurtagelin. magaalada Beledweyne intay ku sugnaayeen mas-uuliyiintaasi waxaa ka da-ay roobab mihiigaana islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Beledweyne. qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa aysan ka hadlan xirnaashaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. wasiirka maaliyadda Hir Shabeelle Maxamed Cabdulla Maxamed Dheere iyo mas-uuliyiinta kale ayaa shacabka gobolka Hiiraan waxay ku saleeyeen in ay inta badan dantooda ay qabsadaan, balse shacabka ayaa siyaabo kala duwan ugu direen celi shaqada ay qabtaan labadaasi wasiir. maal walban waxaan leedihin waxbaan dhisaynaa waxbaan qabanaynaa ilaa hadeerna ma hayna war gurceelo inta noo jirto oo degmo la-eg xaafadda xaawataa kalaafka la yidhaaho ilaa dhagax jibis iyadoo la-eg airborne caalami ay samaysantay waa xaawataaka saddex markii loo dhigo dhig ay la-egtaa gurceel waa dhiggaasaaba ka badanbo marka laabka laga bilaabo ilaa dhagax jibis ilaa xintoy gurceel la-eg airborne caalamiya leh aniga waxaa ayaan darro ah xildhibaanada gobolka Hiiraan oo bari ka soo jeedo sumcad darrada haysato war gurigaadayaaba halleysan horta gurigaada hagaajiso weel weynaa ilaahay wax lagu baryaa weelkii mas-uulaataa weel weynaa noo qaaday waxbana ku risimaysad war gurigaada hagaagso oo airborkaada hagaagso oo waddadaada hagaagso oo maamulka dhaqanka aad ka soo jeedo hagaagso haddaada maamulka dhaqanka aad ka soo jeedo matalaysa shacabka haddaada hagaagsanayn haddee waxa waaya cuquubaaba kugu dhacaysaba cuquuba hurdaa ku qabana hurd waa ku xayirmaayaa nin gurigiisa hadduu ka shaqeyn waayo iska dhaafa adduunku ka xayirmaayaa adduunkuba ka xayirmaayaaba garoonka Beledweyne garoonkiisa muddo wuxuu xiran yahay 7 maalin ah oo roob uu xayiran yahay waa wax ka qabtay oo istaago garoonkaas dhisana ma jirto maanta waxaa dhacday in maxaan ku sheegay mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ah ee dalgaradka ah inaysay maxaan ku sheegay hadday Muqdisho u baadanaysa duuli karin ee duulimaad aysa haysan marka duulimaad loo baadana la eedaayo gurceyl marka horta waa qabad reer Hiiraan u gaar ah middaan marka labaad waxaa joogo madaxweynihii maamul goboleedka Hir Shabeelle waxaa meeshaas ka cad xildhibaanada asigu soo socday inay maanta u imaan karin waxaa kaloo dhacday maaliyaddii in maxaan ku sheegay la yidhi ha la soo aruuriyo ha la keena jawar elborka Beledweyne uu maanta roob u la xayiran yahay marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan ha isku tashato dantoodii ayoodaa ka tashtaano guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Hiiraan ayaa ah mid inta badan ku saleysan beelaha kasoo horjeeda maamulka Hir Shabeelle. Maxamed Toone Cilaaw, Maxamed Daad, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.